مسؤولينتا حسبقا معارض كي ودانيا قبل كسناغ ايا مناسبة سوردوين هوتيل عدمية مقالدة عيرقابة وغو سمييي اوركا بادبادو واي كومي دوبين دان ليراكا سوچي دا باريقا قبل كسناغ كواسي ومانتا عدود دودا سي توسو قو بيريي حسبقا معارض كي وداني مناسبة دي سوردوين تاهيدنا وحاكا سو قيب غلي قدوميا حسبقا معارض كي ودانيا قبل كسناغ مسؤولين كتير سان حسبقا وداني ايا تاقير ياشا اوركا مناسبة داسي لو قبتي وغورينا وحا هالكاسي كهدلي اسلامر sina ururka badbaado soo dhaweeyay xubna ka tirsan xisbiga wadani qabaneena dhalinyarada badbaado aanu leenahay soo dhawaada ku soo dhawaada wadani xisbiga wadani ku soo dhawaada waxa soo dhaweynaya dhalinyarada badbaado waxa leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada waa xisbigiini cidin kama laha dhalinyarada badbaado ku soo biiray xisbiga wadani soo dhawaada inagoo taageereyna xisbiga wadani haweenka doona dhalinyarada gudoomiye ciiro siiyay taargidka koobaad waxaynu hiil iyo hooba isla barbar taagaynaa xisbigan cadaaladda iyo horumarka iyo isbeddelka ee wadani cabdiraxmaan ciro dhalinyarada wuxuu ugu ballan qaaday inaanu madaxtooyada ka xidhin guusha waxaynu ku gaaraynaa farteena soo aynu ku arsamo kulmiye isbeddel ma wado kulmiye wuxuu magacaabayaa wasiirada hadda jooga iyo agaasimiyaasha hadda jooga laakiin xisbiga wadani wuxuu keenayaa wajiyo cusub iyo agaasimiyaal cusub iyo wasiiro cusub waa xisbi loo soo kala horreeyey laakiin aan la kala lahayn waxaan leeyahay horta badbaado waa saaxiibaday hablo iyo inamaba waxaan leeyahay soo dhawaada wuxuu sinahay siinayaa saylaciyo galgala wadani weeyahaano wax saan baan ka dhowraya sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno ka tirsan ururka badbaado ee maanta ku biiray xisbiga wadani badbaado waa urur heer qaran ah oo ka wada jira dhammaan gobollada Soomaaliland waxayna uga jirtaa oo sababteedu ay tahay in ay la shaqeyso xisbiga mucaaradka ee wadani iyada oo ku garab taagan wax walba intii karaankeeda ay qaban karto waxaanu codka ugu ridaynaa cidii danteedu ku jirto oo aanu aragnay maanta wadani waxaanu leenahay soo dhawaada xisbigu waa xisbigiinnii waa xisbi dhallinyaro waa xisbi aan mujaahid ahayn waa xisbi ummaddu u siman tahay anu leenahay waxaanu ku dooranay labada xisbinama kala xigin waxaanu ku dooranay midna mujaahid buu noo sheegtay annagu nagu jahaaday midna annaga wuxuu yidhi waa u simanna waxaan aad ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee maamuldaadajinta heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo ee sida mugiyo miisaan kale noogu soo dhaweeyey iyo taageerayaashooda inaan ku soo biirno xad weyn bay ii tahay oo daama aan anagu garanay inaanu ku soo biirno xisbigan dantayadu ay tahay iyo muhiimadayadu inaan hadaf iyo mustaqbal aanu leenahay aad baan ugu faraxsanahay aad iyo aad baan anaguna ugu faraxsanahay inaan xisbiga wadani aan ku soo biirno cududaydi maalkayguba waa xisbiga wadani dhammaan waxaan aad iyo aad ayaan u ammaanayaa alxamdulilaahi rabbil caalamiin xisbigan wadanina waa xisbi aad aragtaan gabagabadii munaasibaddan soo dhaweynta ahaydna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaamac xasan daade oo taageerayaashii halkaasi ku sugnaa u cadeeyey ku soo dhawaada kaliya laab ku soo dhawaada xisbigii mustaqbalka Soomaaliland waxaa la magacaabay degmada la yiraahdo Bohol degmada waa soo dhaweynaynaa degmada Muuse Bixi muu magacaabine Siilaanyo oo ceergaabo sharaf ka mudan iyo dalkaba ayaa magacaabay waxba yaanay kulmiyay soo dhannin waxba ka helaysaan halkaa waxba idin kuma jiraan wanaag ninka u codeeyaa kulmiye waa nin u codeeyey dib u dhaca Sanaag iyo horumarlaanta Sanaag ee maanta ka jirta dalka oo dhan ninka u codeeyaa wadanina waa nin u codeynaya horumarka Sanaag taasay noo ballan Cabdiraxmaan Axmed Lisar Star TV magaalada Ceergaabo.